ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gudoomiyay kulan gaar ah oo looga hadlayay maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha dalka ayaa dunida u bidhaamiyay in maalgelinta kheyraadka biyaha dalka ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha, amniga, xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay'adaha dawladeed. shirkan gaarka ee maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha ayaa qayb ka ahaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka, waxaana goobjoog ka ah wakiilo iyo ergooyinkii ka qayb galay shirka caalamiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo kooban. wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, maamulka goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika ee arrimaha kobcinta dhaqaalaha, madaxa Bangiga Afrika ee wasaaradda iskaashiga iyo dhaqaalaha dowladda Jarmalka, agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, dalalka Rwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta kheyraadka biyaha dalka Soomaaliya ay muhiim u tahay horumarka bulshada. ra'iisul wasaare Khayre oo u mahad celiyay deeq-bixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sii joogteeyo taageerada si loo gaaro hadafyada iyo hiigsiyada ah in 5 sano ee soo socota ay dadka Soomaaliyeed helaan biyo ku filan iyo in la maamulo kheyraadka biyaha, arrintaas oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo yareynta qalalaasaha ka dhasha biyo la'aanta iyo saameynta abaaraha. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa cadeeyay in 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 15 milyan dhibic 44 ay heli karaan biyo ku filan. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan dhibic 44% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo kaliya ayaa heli kara biyo wanaagsan oo ku filan. waa wadanka ugu yar marka laga hadlayo helista biyo wanaagsan. laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye in qiyaasta biyaha dhulka hoostiisa ku jira wadanka ugu badan uu yahay Soomaaliya, oo waxaa laga heli karaa 14.7 trilyan oo litir, halka sanadkii aan biyahaasi ka isticmaalno qiyaas ahaan 3.3 trilyan oo litir. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.